سلطان عبد الله سلطان علي أي الله بشر دي وين كحرق قوامدي كصوب حي مجال عيلف وين تاجر دود شير صواف ميري لغن قلقا قوامدي عيلف وين كصوب حي أو كد عيها بين مدي حليها ودن كإمارات كعربتها أي وح فوضى يسكت رئيس سلطان كجود إبلها حبر شعلو سلطان عبد الله سلطان علي هي صدح كم دا صلاتيين تبلها حبر شعلو أو قرودين كأها قوامدي عيلف وين هذا محاوغا صورتا غلاي سلاتيين تان قرشوهو دي اها انا كوغن عيان سلدان كاقود قواما دي لوان كاسو بحي مقالة دي عيلف وين انا يدن وين وغوشر طرير كا هي مدنما ديسي محايسي اها يان لبادا شردي اي سو افجاري خرچادو ده اي او سلدان كاقود هر لغاي وربحين تيان ننها اي اي نكو فلقين اينا سلدان محمود قوليد سلدان سفيد يوسف دعاليه اي سلدان محمود حسين اي اهو قايمين اي سلاتيين تي سلدان كاقود وغوتيغي ودن كاماراتك كا. qorshahoodu waa inay ku soo qanciyaan go'aamada ciilif weyn ka soo baxay sida ay beesha dan ugu yihiin iyo guud ahaan dalka Soomaaliland waxay si la kulmeen arrimo la sii saadaalinayay hase yeeshee iyagu aanay mar qura qorshaha ku darsan waxa dhacay shirar badan iyo kulamo badan oo ay yeesheen suldaanka guud iyo salaadiyeentani kuwaasi oo fooda la isku daray go'aamada tan iyo shirkan aanu suldaanka guud ka warqabin sababaha uu dhacay iyo ujeedada ay haatan rabaan inay ugu qanciyaan waxaan la isku weydiiyay halkaasii su'aalihii ugu adkaa oo ay salaadiyintu kaga xisaabtamayeen mas'uuliyadii saarnayd iyo dadkii igmaday Sultan Abdullah Sultan Ali ayay adeegayaal yaryar u yihiin salaadiyintu hase yeeshee isaga ayaa ugu sarreeya beelaha habar jeelo dhinaca sandalada iyo isimdhaqannimada waxa ku soo xiga Sultan Maxamuud Guuleed oo kamid ahaa ergadii ka socotay dhinaca go'aamada ciilif weyn rabeena inay ku qanciyaan Sultan Abdullah Sultan Ali taageerada go'aamada tan ila wareedyadii ugu dambeeyay ay warbaahinta xuquuqal ka heshay kulamadaasi isdaba joog ahaa ee waddanka Imaaraadka uga socday suldaanka guud iyo salaadiyinta ka tagay Soomaaliland garwadeenkana ka ahaa go'aamadii ciilif weyn ayaa waxa ay sheegayaan inay faramadnaan kaga soo ambabixi doonaan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka kabacdi markii ay suldaanka guud ku qancin kari waayeen sababaha ay go'aamadani reerka dan ugu yihiin talada tan ay uqaashu talisay sida ay u daryeelayso midnimada reerka iyo meel wada maritaankii lagu yaqiinay beelaha habar jeelo ee ay ku soo caanamaaleen oo uu suldaanka guud u arkayay inay go'aamada ay kala dhantaalayaan gorfayn iyo gorgortan badan kadibna suldaan Cabdullaahi suldaan Cali ayaa laba shuruudood ku xiray oo waaweyn go'aamada tan taageeradooda iyo inay dhaqangal noqdaan waxa uu isimkan dhaqan ee ugu sarreeya beelaha habar jeelo uguna da'da weyn guud ahaan basalaadiyiinta Soomaaliland la garnaqsaday suldaamadii halkaasii ugu tagay qorshahooduna ahaa ku qancinta go'aamada tan ugu horeyna waxa uu soo qaatay suldaanka shirkii ka dhacay magaalada Burco sanadkii aynu soo dhaafnay ee galbaday mid ka dambeeya inaan ogeyn aanayna ku wargelin salaadiyeentani taasina ay u muuqanayso aftuub iyo arrin la mid dirroorteeyay oo ay siyaasad iyo qof jeclaysi ka dhex muuqanayso waxa kale oo uu suldaanku sheegay in hoggaamiyeyaasha siyaasadda ama han kale ee doonaya inay hadaf sare Soomaaliland ka gaaraan badan yihiin uuna guud ahaanba Suudaan wada yahay hase yeeshee shirkaasi aanay ka wada dhex muuqan qaarkoodna lagu siiyay saami aanay lahayn halka qaar kalena ah aan lagu soo hadal qaadinba lambar 1 beeshu ma u midaysan tahay siyaasiyiinta han kaleese ma isku wada raacsan yihiin go'aamadan ka soo baxay magaalada ciilif weyn hadii ay taasi tahay haa waan taageeraya go'aamadaasi hadiisi aanay jirin ma kala qaybin karo beeshayda waxaana aanahay suldaanka guud ee beeshani ay ku wada kalsoon tahay lambar 2 iclaaminta shir dhaqan oo ay beeshaydu yeelanayso oo aanan anigu ogeyn layguna soo wargelin balse la doonayo in go'aamadii ka soo baxay aan taageero iyadoo aan deegaankaygu isku raacsanayn talada lagu aamiyay markaan arkay daldaloolada iyo dadlaaca ay keenayaan go'aamada tan waa sabab kale oo aanan idinku taageeri karin kanana wuxuu ahaa sida ila wareediyada hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen kulankii ugu dambeeyay ee dhexmara salaadiyiintii go'aanka ciilif weyn garwadeenka ka ahaa iyo suldaanka guud ee beelaha habar jeelo oo ka dhacay waddanka Imaaraadka.